walwal aad u xoogan ayaa soo wajahay dadka ku dhaqan hareeraha jiinka wabiga Shabeelle kadib markii ay soo ifbaxday in ay sumeysan yihiin biyaha wabiga ee mara deegaanada gobollada Shabeelle dhexiiraan iyo Shabeelle hoose kaasoo badda dadka ay ka cabsi qabaan in ay isticmaalaan biyaha wabiga Shabeelle maadaama sida la sheegay biyuhu ay sumeysan yihiin isla markaana biyahaasi ay ka yimaadeen dhanka Itoobiya iyadoo bulshada isticmaasha biyaha wabiga Shabeelle ay walaac ka muujiyeen ayaa waxaa fariin wacyigelin ah oo ku aadan in aysan bulshada ku dhaqan nabaaxiga jiinka wabiga Shabeelle aysan isticmaalin biyahaasi fariin wacyigelin ah u diray nabadon Jiscolo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeelle dhexe waxa uu yiri waa maqlayseen nimanka walaalahayna oo joogo magaalada Beledweyne mas'uuliyiintooda qaar ka mid ah baraha bulshada waa ka maqlayseen inay soo sheegeen wabiga inuu wado biyo sumaysan oo aanu akayn biyo wabiga uu keeni jiray oo marka cimilada dabka la gaaro amba wabiga sagayda kusoo horkici jira ama kusoo daba kici jira inay ka duwan yihiin biyo hadda socdo waxay sheegeen in biyo hadda socdo ay aada u madow badan yihiin ay u raayaan oo haddii weli baaritaan ma gelin laakiin marka ay fiiriyeen u ekaadeen biyo sumaysan marka bacdamaan nimanka waalahayna joogo Beledweyne ay calaamadahaas ay ka sheegeen wabiga markay warbixintana soo gaartay anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka anigana waxaan soo jeedihayaa in laga leexdo biyahaas wabiga laga fogaado aan la cabin xoolaha aan la siin caruurta laga celsho waayo biyaha mar haddii waa sumaysan yihiin lagu yidhaaho ilaa laga xaqiijiyo oo baaritaan dhab ay ka helaan in laga fogaado oo laga celsho dadka duuyadaba laga celsho guddoomiyaasha jooga tuulooyinka ama dadka akhyaartooda tuulooyinka jooga oo wabiga Shabeelle uu ka mara labada dhinac waxaan ka codsanaynaa adduunyada shayga waxna waa ka hortag waxna waa ka dabatag dadka markay sumoobaan ka bacdi lagama dabatigi karo inay iswargaadhsiiyaan oo tuulo kastaba tuulada kale ay wacdo oo ummadda looga digo biyahaas wasaqaysan ilaa biyaha ay iska bedelaan oo wabiga sagayada biyo sagayada oo la yaqaano oo gaduudba ay ka yimaadiin biyahaas madow caruurta laga celsho xoolaha laga celsho dadka laga celsho sumaysan waa qaadi kara ilaa waa gaaraa waxaa soo gaarsiiyay xididada mukhayga soo gaarsiihayo ceelashaas ankii halaga digtoonada maalmahaas ay biyaha soo gudbayaan ilaa laga xaqiijiyo waxaa la yiri geeridii galbeed laga sheegay guntaaga laga daya mar haddii Beledweyne ay kasoo sheegeen suntaas Shabeelle dhexana waa soo gaaray Shabeelladanas waa soo gaaraysaa waxaan ka codsaynaa dadka ku nool tuulooyinkaas jiinka labadiisa dhinac inay ka digaan oo ummadda looga digo isqaylo gaarsiiyaan ay fariinta isgaarsiiyaan waxaan baraha bulshada sheegaya baraha bulshada laga arkaa hala dhigo tuulooyinka taleefanaad jira hala waco ha loo yeero tuulo kastaba tuulada kale hoo yeerto saas in dadka lagu gaarsiiyo oo lagu badbaadiyo ilaah badbaado leh laakiin mar haddii dadka waalayno Beledweyne ay ka shaqiyeen ay soo digeen annagana haddaan nahay odayaasha ku nool gobolka Shabeelle dhexe waa ka digaynaa dadka walaalahayna waa inay ka digtoonaadaan kol hore ayay ahayd kadib markii maamulka gobolka Shabeelle dhexe kan degmada Jowhar fariinta la mid ah u diray bulshada ku xeeran deegaanada degmada Jowhar in ay ka feejignaadaan isticmaalka biyaha aan sumeysan maadaama sabab ay u noqon karaan bulshadaasi biyarada haysata islamarkaana ay u isticmaalaan sidaasi awgeed waxaan xusid mudan in dadka ku dhaqan hareeraha jiinka wabiga Shabeelle in ay ku tiirsan yihiin biyaha mara deegaanada gobolada Shabeelle hoose Shabeelle dhexe iyo Hiiraan Cabdiraxmaan Nadal Shimcun Urbaanta Shabeelle Jowhar ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.